waan daawadayaal halkani waa horseed ee fadlan hadii ay tahay markii kuugu horeeyso aad dalkeena soo booqato subscribe ino saar program balalka si muqaaladeena dambe ay ku soo garaan muqaalkan daawadayaal waxaan idin kugu soo gudbin doonaa maxaad ka taqaaniina tirishadii la helay iyadoo ku dhimanaysa wadooyinka waddanka India hadaba muqaalka la igino saar si shar gare oo saaxiibadaada la wadaaga sanadihii 80-aadkii aktaradii caanka ee Nisha Noor waxa ay iyadu ahayd mid ugu hadalay inta badan shirkadda filimada koonfurta waddanka India ee Telugu waxay sameysay filimo waaweyn sida filimka Kalyana Agatigal oo sanadkii 1986 soo baxay iyo The Great oo 1990-kii ahaa iyo filimkii Tik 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 1981-kii Nisha waxay si weyn diiradda u saartay inay ka soo muuqato filimada Tamilka, Malayalamka iyo Telugu-ga. Waxa ay ka soo qeyshay filimo aad u fara badan waliba director-ro waaweyn sida Balachandra Vishu iyo sidoo kale Chandra Shekhar oo dhanka shaashadda. Waxay sidoo kale jacayl wada jireen intii filimada ay ku jirtay Rajinikanth iyo Kamal Hassan. Sidoo kale xirfadeeda marka loo eego intaa kadib waa ay sheegtay maxaa yeelay waa la waayay sanado badan oo ay markaasi ka maqneen shaashada hadalayn badan ayaa jirtay tan iyo waqtigaasi iyada oo Nisha Noor lagu qasbay in ay dhilaynimo ku qaraabato kadibna arintaasi ay ku qasbeen filim soo saarayaal ay la shaqeyn jirtay ugu dambeynna shirkadda markaasi filimada Telugu-ga ay isaga harto iyada oo duruuf badan ay haysato dhaqaale darrida ay soo wajahday waxaa lagu qasbay in ay sida qaab naag galmo la habeenkii la seexanayo oo kale in ay ku shaqeysato si kastaba xaaladdaasi waxaa la sheegaa in aan la xaqiijin karin inkastoo filimada shirkadda Bollywood-ka iyo Telugu-ga arrimahan oo kale dad badan lagu sameeyey hadalhayn kale ayaa jirtay sheekooyin caan ah taasoo isla shirkadda filimada ka dhacday sanada uu ka hor markii xaaladda dhaqaaleheeda uu aad u xumaaday waxaa dhacday in iyadana lagu qasbi gaaro in markaasi ay iyadu qaab dhilaynimo ay ku shaqeysato ayaa la yidhi gabadha Nisha Noor intaa kadib waxa ay ka baxday filimada waxaa loo nacay sida xayawaanka aan loo nacin oo kale waxaana ay ku nooleed banaanada dargaah iyadoo seexan jirtay wadooyinka waxaana isdhimay qolfoofta jirkeeda Nisha xaaladeedu waa ay ka dartay maadaama gooryaanada ama waxyaabaha yaryarka ee bahalada sida masaska oo kale iyo quraanjooyinka ay jirkeeda zaa'id u xoreen waxaa soo badbaadiyay koox aad u yar oo urur mutadawiciin ah oo muslimiin ah waliba Tamil oo NGO ah iyo urur siyaasadeed waxaana la dhigay cisbitaalka halkaas oo ku yaalla Tambaram oo Jinaay ah intaa kadib baaritaan ayaa lagu sameeyay atrishada waxaana la ogaaday inay la xanuunsanayso xanuunka AIDS-ka waxaana arintaasi la ogaaday iyadoo aan ka warheynin kadib waxay dhimatay sanadii 2007-dii isla cisbitaalkii mar kale waxaa haddana soo baxday arrin kale oo murugo ku ah shirkadda Telugu-ga hadii atrishadaasi ay la dagaalantay arrimo badan waxaa jirta atrishooyin kale oo arrimahaasi lagu qasbay siiba in ay qaab sharmuutanimo ku qaraabtaan marka hore si magac loogu sameeyo waxaa arrintaasi oo kale wajahay mid ka mid ah atrishooyinka inkastoo iyadu ay badbaaday waxaa soo qaadanaynaa gabadha caanka ah Shweta Basu Barsad sanado ka hor waxaa lagu eedeeyay in iyada markaasi lagu qasbay qaab dhalinimo inay ku qaraabato laakiin nasiib wanaag waxaa laga badbaadiyay arrintaasi oo Nisha Noor waa ay ka nasiib fiicneed maxaa yeelay Nisha Noor wax ka badbaadiya ayay weyday waxaan la isweydiinay su'aalo badan oo ah aaway saaxiibadeedii aaway qaraabadeedii aaway dadkii ay ka dhalatay ilaa atrishadaasi qaar ka mid ah soo saarayaasha filimada ay ku qasbeen in qaabkaasi ay ku qaraabato sumcadeedii hoos loo dhigo iyadoo ka wareerin AIDS uu ku dhaco 2007-dii sida ay ku dhimato waxaa arrimahaas oo kale warbixintu ay leedahay weli u dhibaatoonaya qaar badan oo shirkadda Bollywood-ka
oo iyagu sidaasi lagu sameyn rabay balse ka doortay in ay ka fogaadaan maadaama reerahooda lacag ay lahaayeen lagana badbaadiyey. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa warsayd Fanny Media. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay.